qawadiyal ku soo dhawaada saaxiib filim janna loo idin soo gudbisay dhacdooyinka ka dhacaya shirkadda Bollywood ee dalkaasi Hindiya iyo jilayaasha ka tirsan shirkadaasi qawadiyal sida caadada barnaamijyada ka baxa saaxiib filim waxaan ku soo qaadanaa shoqooyinka ugu xiisaha badan ee la kulmaan jilayaasha shirkadaasi Bollywood ee dalka Hindiya ka tirsan aktarada filimada ka sameeya qawadiyal barnaamijkan waxaan aynu ku soo qaadanaynaa 10 jila ama 10 actriso ka tirsan shirkadda Bollywood ka ee dalkaasi Hindiya iyo shirkadaha kale ee dalkaasi filimada ka dhiga atirishooyinka filimada ka dhiga iyo balwadaha ay leeyihiin sida sigaar cabista hayeeshee daawadayaal sida caadada dadka marka ay filimaanta daawanayaan waxa ay ku arkaan atirisho ama atore isticmaalaya balwad sida khamriga ama cabista sigaarka ama ba kokaynta hayeeshee daawadayaal waxaa jira dad si toos ah ama ba ay caado u tahay in ay khamriga cabaan oo ay sigaarka cabaan oo aysan kaliya filinkaasi aysan ku jileeyne ay tahay balwad iyaga u gaara hadaba waxaa jira 10 atriisho oo filimadana ku dhiga iyaga oo sigaar cabaya balwada gaarkana ee u tahay in ay sigaarka cabaan taawadiyal barnaamijkan waxaan aynu ku soo qaadanaynaa 10 atriisho oo sigaarka si toos ah u caba uuna u yahay balwada ay cabaan sigaarka atriishooyinkaas waxaa ka mid ah atriishada caanka ah ee Raani Mukhraj taawadiyal Raani Mukhraj waa atriisha ka tirsan shirkadda Bollywood ka waana atriishada u dhaxda film sameeyaha weyn ee Aditya Chopra hayeeshee Raani Mukhraj yaraanteedii ayay soo bilowday cabida sigaarka arintaas waxa ay ku kala tageen qoyskoodii oo waxa ay ku qasbeen in ay sigaarka joojiso hayeeshee waxa ay ilaamisay Raani Mukhraj in ay sigaarka joojisay ugu dambeyna waxa la ogaaday in aysan sigaarka joojin oo ay si qarsoodi ah u cabto Raani Mukhraj waxa ay ka mid tahay atriishooyinka sigaarka caba balse aan meelaha shaariic ama publiga aan la iimaanin ninka ayada qabana waa ay isku guursadeen balwada ay leedahay taawadiyal hadaan intaas Raani Mukhraj kaga gudbo waxa aan barnaamijka ku soo qaadanaynaa atriishada labaad iyadana oo ay balwadeedu tahay sigaar cabid atriishada caanka ee Kangana Ranaut samayntii filinkeedii Fashion iyo Tanu Wadismanu iyo Gangster intaba waxa ay ku jileysay in ay tahay qof sigaarka caba hayeeshee Kangana Ranaut ku jilista filimadaas filinka Fashion iyo Tanu Wadis iyo Gangster ku jilis kaliya kama aysan ahayn balwada waxa ay u tahay cabista sigaarka aad ayay u cabtaa mar wax laga weydiiyay sigaar cabista waxa ay tiri sigaarka waa personal choice waa aniga dookhayga bay tiri qofka dookhisana luguma ganaaxi karo luguma aflagaadeyn karo ee shakhsi walba xurriyad ayuu leeyahay dhibaatada ay nafteeda u geysanaysa waa mid aniga ii gaarabay tiri cid ay haba yaraatee quseysa male taawadayaal Kangana Ranaut oo ka mid ah atriishooyinka sigaarka caba ama baqiiciya haddaan intaasi kaga gudbo waxaan aan kaloo soo qaadanaynaa atriishada caanka ee Sashmita Sen oo ka mid ahayd Mrs. World ama Mrs. India gabadhii ugu guuleystay quruxda kadibna fanka soo galay iyo dhanka moodalka waxa ay caadeysatay oo ay markastaba cabtaa sigaarka waxa ay tiri aniga sigaarka goor allaaray goortaan doono ayaan cabbi karaa bay tiri maskaxdeedu marka ay isiisana waan joojin karaa bay tiri cid bini aadana oo aniga wax igaga sheegi karta cabista sigaarka haba yaraatee ma ay jirto ayay tiri Sashmita Sen waxyaabaha ay dheer tahay atriishooyinkan waxaa ka mid ah goobaha uu ka mamnuuca yahay sigaarka ayay ku cabtaa oo ay ku shidataa iyada oo mararka qaar muran iyo buuq kala kulanta oo aana loo ogolayn in lagu cabo sigaarka ayay ku shidataa taawadayaal hadaan Sashmita Sen iyo sigaar cabisteeda halkaasi kaga gudbo waxa aan ku xujineynaa atriishada caanka ee Kangana Sen Sharma waxa ay leedahay cabida sigaarka oo waxa ay u yahay balwad iyada ay ku raaxaysato waxa ay tiri cabista sigaarka xitaa marka aan uurka leeyahay bay tiri ma aan joojiyo hadalkaasi waxa yiri Kangana Sen Sharma oo ka hadlaysa balwada ay caadeysatay oo aalaaba ay dadku ku arkaan waxa ay tiri waxaan soo bilaabay cabista sigaarka waqtiga aan iskoolayda ahaa bay tiri waxaana ku haystaa bay tiri dhadhan aniga ii gooni ah in aan joojiyana lagama yaabo bay tiri waxaan maqlaa bay tiri waxa uu keenaa cudurrada sida kansarka iyo sambabka xanuunka balse waxa ay tiri aniga balwadeeda ii gaarka ah waxa aan ku doortay ayaa jirta bay tiri waana wadayaa ilaa aan dunida ka tago taawadayaal hadii aan intaasi kaga gudbo Kangana Sen Sharma iyo cabisteeda sigaarka waxa aan ku xujineynaa atriishada caanka ee Manisha Koirala oo ka mid ahayd atriishooyinka Bollywood ka kuwoodii ugu caansanaa ayaa waxa ay leedahay balwada cabida sigaarka waxaa la xaqiijiyay in
oo ku dhacay cudurka kansarka hayeeshay ka daweyntii laga daweeyay kansarka ka daweyntii laga daweeyay cudurkaasi ma ka joojisay Manisha Karola inay sigaarka sii cabto mise waa ay sii waday arintaasii ma aysan joojinin Manisha Karola ee markii laga daweeyay sigaarka sidii ayay u sii waday waxaana ahayd arinta la yaab kale oo dadka ka wada yaabisay oo ay Manisha Karola sameysay arooskeedii xafladdi ayada oo dharka arooska labisan oo fadhida goobti loogu talagalay aroosada iyo malxiisada inay fariistaan ayaa waxa qabatay xaraarad ama ba sigaarka ayay u baahatay waxa ay la soo baxday baakad sigaara iyada oo goobti ku shidatay halkaasii saxafiyiintii joogay oo arooska duubay ayaa waxa ay ka qaadeen sawirro badan iyada oo sigaarkii markaasii dhuuqaysa ama ba qiicinaysa oo lala yaabay waxa ay tiri aniga balwadeeda ninkeyga iyo xiriirkeena jacayl waxba saabeen haba yaraatee ku yeelan mayso waa waxaan isku ognahay bay tiri ama anigoo aroosa aan cabo ama ba aniga oo gurigeyga jooga aan cabo taawadiyaha hadaan intaasi kaga gudbo Manisha Karola iyo arooskeedii sigaarkii ay ku dhaxshidatay waxa aan ku xujineynaa Tanisha oo ah atriishada caanka walaasheed ee kaajal da'da ka yar Tanisha waxa ay tiri aniga kaligay sigaarka ma cabay aniga iyo hooyaday Tanuja ayaa wada cabnabay tiri yaraanteedii aniga ayaa hooyaday sigaarka u soo gadi jiray bay tiri mar ay ka hadlaysay cabista sigaarka iyo waqtiga ay soo bilowday Tanisha waxa ay ka mid tahay atriishooyinka aadka u daada yar hase yeeshee sigaarka cabistiisu ku badan yahay arintaasna waxaa loo sababeeyaa Tanisha oo hooyaday Tanuja ay tahay iyaduna qof sigaarka caba ayaa ku kalifay ayaa la yiri inay sigaarka cabto taawadayaal hadaan Tanisha intaasi kaga gudbo iyo sigaar cabisteeda waxa aan ku xujineynaa Kim Sharma oo ka mid ah atriishooyinka sigaarka caba waxa ay tiri waxaan u cabaa sigaarka in aan isku kululeeyo ama aan ka helo baytiri firfircooni marka aan sameynayo moodalka iyo filimada baytiri hadii aanan cabin baytiri sigaarka waan dareemayaa inay wax iga dhiman yihiin oo waxaa laga yaabaa muuqaalada amaba xayeysiinta aan sameynayo in ay si qaab daran u soo baxdo waxa ay tiri mararka qaar waa ay jirtaa aanan sigaarka cabin baytiri laakiin waxaan u badnahay baytiri xilliyada shaqada in aan xabad sigaara bulka siiyo kadibna uu maankayga taam noqdo taawadayaal hadaan intaasi Kim Sharma kaga gudbo waxaan ku xujineynaa atriishada caanka ee Krishma Tanna oo ka mid ah xiddigaha barnaamijka Big Boss 8 aadka u daadihiya waxa ay ka mid tahay atriishooyinka aanan ihaba yaraatee aanan dhigin baakada sigaarka oo aalaaba waxa ay Kim Sharma gacanta ku sidataa sigaarka yaa halka aan ku laabta aan iraahdo Krishma Tanna waxa ay ka mid tahay atriishooyinka aalaaba sigaarka gacanta ku sigta oo aanan dhigin waxa ay tiri haduu iga maqan yahay waxaan dareemaa bay tiri walwal sida hooyo cunugeedii ka lumay oo kale Krishma Tanna waxa ay tiri sigaarka waxaan bartay yaraanteedii waana la qabsaday bay tiri mana la xishooda bay tiri oo goob kasta oo aan ku suganahay waan cabaa waana sababta keenta in ayada oo barnaamijka Big Boss marti ku ah ay ku shidato xabad sigaara oo ay tiri xaraarad ayaa i haysa iga raali ahaada dadkii barnaamijka la daadihinayay halkaasna waxa ay ku cabtay Krishma Tanna xabad sigaara iyada oo tiri xaraarad aawadeed ayaan u shitay taawadayaal hadaan intaasi kaga gudbo Krishma Tanna waxaan ku xijineynaa Sonila Road Sonila Road oo iyadana ka mid ah daadihiyaasha barnaamijka Big Boss waxa la soo xaqiijiyay in ay sigaarka aad u cabto waxa ay tiri balwada xun markii aad baratid waxaad isku dayaysaa bay tiri inaad qarisid balse ugu dambeyn banaanka ayay imaaneysaa oo ma qarin kartid arintaasina waxay uga galahayd barnaamij daadiyaha Gaytam Gulaate ayaa soo sii daayay muuqaal iyada oo sigaar cabaysa showgi oo socda dadkii daawanaya barnaamijka ayaa la yaabay oo waxay yiraahdeen Sonila Road ma sigaarka ayaa cabtaa haa bay tiri sigaarka ayaan cabaa oo waa ii balwad hayeeshee caawa waxaan idinla wadaagayaa bay tiri maadaama aad muuqaalkan daawateen aniga oo si toosa u cabaya goobti ay ku sugnayd oo barnaamijka ku daadeenaysa ayay iyadana xabad sigaara ku shidatay taawadayaal hadaan intaasi kaga gudbo Sonila Road waxaan barnaamijka ku soo gabagabeynaynaa atriishada caanka ee Bollywoodka ee Amisha Patel Amisha Patel oo ka mid ah atriishooyinka Bollywoodka kuwoodii ugu cadaa kana mid ah atriishooyinkii filinkii ka wanaa PR ee wax ka jilay Amisha Patel waxeedu ayadu maba qarsato oo way sheegtay waxa ay tiri goob kasta waan ku suganahay waan ku qasbanahay in aan balwadeeda ku cabo cid aan uga heebaysanayo haba yaraatee ma ay jirto Amisha Patel waxa ay ka mid tahay atriishooyinka aan balwadooda qarin oo aysan la noqonin waxun amaba foolxuma in ay goob shaariic ama public ku cabto sigaarka hayeeshee Amisha Patel waxa ay markii dambe go'aansatay in ay xakamayso goobaha publiga oo ay sigaarka ku cabeyso iyada oo mararka markay xaraaradu qabataba goobo u gaara amaba meelaha loogu talagalay ku shidata taawadayaal hadaan 10 ka atriisho oo sigaarka qiiciya amaba aad ka u cabaa
kujilista filinka iyo filinj intay san jileen ba caadada u yahay inay sigaarka cabaan halkaas ayaan ku soo gabagabeeyayna barnaamijka waxa aad ka daawaneysaan saxafi filimis channel ha moogaanina subscribe ina tiradaan saxafi filimis si aad ula socotaan barnaamijada xiisaha leh ee ka baxa fikirkeena waxaad inoo reebi kartaan qaybta commentiska ee saxafi filimis inagoo isku duuban oo aan saxafi filimis waxaan idin kaga tageynaa intaynu dib dambe u kulmayno sida iyo nabad.